diyaar garow ayaa waxa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee degmada Abko ee gobolka Shabeellaha oo si taas ah lagu soo dhaweynayo munaasabada Ciid ul Fitriga oo fudud inagu soo hayso adaba halkan waa suuqa weyn ee Hilwale ee degmada Abko ee waana suuqa bacadlaha oo lagu iibiyo dharka noocyadiis kala duwan iyada munaasabada Ciid ee aweeda hadiyada kala duwan ee ku nool degmada Abko ee gobolka Shabeellaha oo saxaafadiisa kala duwan iyo dadka ka imaanaya tuulooyinka ee soo dhaqanaystaan ilaa degmada Abko ee gaar ahaan suuqa bacadlaha iyo suuqyada waaweyn ee supermarketyada haddaba arrintan ayaa waxay kusoo degmaysaa xilli maalmaha ciidda ay koodiina u soo hayso iyadoo bulshada ku dhaqan degmada Abgooye iyo kuwa ka yimaada tuulooyinkana ay ka dagaalaystaan gudaha degmada Abgooye. Dowladda weyn ee degmada Abgooye ama suuqa bacdlaha Hilwale ayaa in ka dhex sugnaa iyadoo gudaha degmada Abgooyena uu ka socdo diyaargarow xoogan oo lagu soo dhaweynayo munaasabadda ciidda. Dadka gudaha degmada ku dhaqanna waxay isu diyaarinayaan inay magaalada kala gastaan oo ay qataan carool iyo ciraalaba ay halkaas dadka gataan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii gaarka ah oo ku eegnay soo dhaweynta munaasabadda Ciid ul Fitriga ee degmada Abgooye iyadoo suuqa Hilwale qaybta bacadlahana oo mashquul aad u daran ka jiro waxaa gudaha Abgooye soo buux dhaafiyey daryeel ka kala yimid tuulooyinka degmada Abgooye iyo xaafadaha kala duwan ee Abgooye iyadoo halkaas munaasabadda Ciid ay isu diyaarinayo. Haddaba mid ka mid ah Cabdi Jiciilow ayaa waxaan weydiinayaa dareenka si ku aadan ee cadda maxaa soo doonatay inaad dhar suuqa gadatamiya? Waxaan soo doonay dharka ciidda axyaal ku soo doonay. Aye. Waxaan rajeyn inaan ibir ciid tahay. Aye. Suuqaani waxa waaye waxaan ka soo raadinay kabo sida dharka oo lacag si kala duwan. Aye. Haddana waxaan wadaadkana waxaan ka gadaynaa dhar. Masha Allah. Aye Salman ku soo dhawow Dalkaal TV waxaad ka hadashaa munaasabadda ciidda oo la filayo in ay maalinta birito ama saadan ay noqoto haddaba dareenkaaga farxadeed ay ku aadan munaasabadda ciidda ka hadalba ciidda berdambi daan geysma berila aye ciid ana ilma ma dhalin ciidan ana ka dantoode aye waxaan ana ciid gadoona waan u booday Cabdullaah Waamo Dalkaal TV Abgooye Shabeellaha Hoose.